wanaagsan daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan halkani waa telefishinka sahan daawadayaal ciid mubaarak kula caam waan suubi khair waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka salaamaha ciidka oo telefishinka sahan ugu tala galay in dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ay halkan kala wadaagaan dhanbaalada hambalyada iyo salaamaha ay ku aadan maalinta ciidka eheladooda iyo waliba sidoo kale asxaabtooda daawadayaal markana waxaa dhinacayga taagan agaasimaha telefishinka sahan agaasime maxamuud fantastic oo ku soo dhawaynaya agaasime sahan tv ku soo dhawow subanaad iyo aad baad mahadsan tahay abtiyaad iyo aad soo dhawaynaya ciid mubaarak kula caanaamta khayr waxaan halkan uga dirayaa hambalyo faamiligayga caruurahayga walaalahay caruurahooda dhammaan reer cabdiraxmaan xirsi qaasaali waxaan kaloo halkan aad iyo aad ciid mubaarak leeyahay shaqaalaweynaha telefishinka sahan oo ugu horreysa adigoo suubana dalka dibaddiisa iyo guud ahaan dalkaba waxaa la leeyahay kulli caam waantu bikhayr ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ilaahay ha inagu gaadhsiiyo anakuna ciid mubaarak baan ku leenahay haba soo dhawow magaca cabdiraxmaan maxamuud cabdiraxmaan ayaad halkan ka salaamaysaa aabbahay iyo hooyaday haye ardaydii iskuulka ma salaamaysaa sida dhigan jirteen waa sila dhigan karnaa laakiin waa salaamayaa dhammaan aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay magacaahaba raxma mamuud maxamed maxamuud maxamed ayaad halkan ka salaamaysaa aabbo ayo kale ma salaamaysid ardaydaadi suma salaamaysid salaam ciid mubaarak ciid mubaarak walaal ciid mubaarak kulli caam waanta bikhayr taqabal allaahu mina waminka saalix alacmaal yaa ciidan ciideeda bashi barwaaqa inuu gaadhsiiyo nabadgeliya caafimaad iyo cimri dharar waxaan halkan hambalyo ciid mubaarak ugu dirayaa dhammaan ummadda islaamka gaar ahaan ummadda soomaalida gaar ahaan ummadda shacbiga reer soomaalilan oo leeyahay caafimaad iyo nabadqabiyo barwaaqiyo cimri dheer ku gaadhay ciidan ciideeda waxaan aad iyo xagan ugu salaamayaa hooyaday ana bedel koosaar walaaladay iyo xaajadayda najax ismaaciil cilmi hal leeya ciid mubaarak kulli caam waanta bikhayr caafimaad iyo cimri dheer iyo camal suuban insha allah ciidan ciideeda ku gaadha ciid mubaarak walaal anakuna waan ku leenahay ciid mubaarak kulli caam waanta bikhayr walaal walaal waxaan halkan aad uga salaamayaa waalidkay ugu horeyso hooyaday macaan fiima jaamac aadan aabbahay khadarow daahir iyo dhammaan inamadan walaalaha nahay iyo bahdan wada shaqeyno wasaaradda dhallinyarada ciyaarahaan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ugu horeeyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaweynaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha aad iyo aad baan u salaamaya waxaan leeyahay kulli caam waantum bikhayr anakuna ciid mubaarak baan ku leenahay walaalo walaal soo dhawow san tv ku soo dhawyaad halkan ka salaamaysa walaal dhawowe waxaan salaamaya ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay kulli caam waantum bikhayr oo ciid wanaagsan oo fiican maasha allah ciid mubaarak baan ku leenahay anakuna walaal ciid mubaarak ciid alcaafiya walaal kulli caam waantum bikhayr yaad halkan ka salaamaysa walaal waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan taqabal allaahu mina waminkum acmaalan saalixan gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday aabbahay caruurtayada dhammaan faamiligayga oo dhan iyo dhammaan qaranka jamhuuriyadda soomaalilan ayaan halkan ka salaamayaa walaal iyo adiga anakuna ciid mubaarak baan ku leenahay ciid mubaarak walaal walaal ciid wanaagsan bismillahi raxmaan raxiim magacaygu cabdiqaadir waxaan xasan ka mid a dhallinyarada caasimadda Hargeysa waxaan doonayaa halkan munaasabadda ciidulfidriga inaan halkan uga hambalyeeyo marka koowaad horta ilaahay baa iska mahadlay inoo dhameeyey soonkii bishii rabadaan acmaasha aynu soo qabanay ilaahay naga aqbalo soonkii salaanta waxaa leh taqabal allaahu mina waminkum saalix alacmaal marlabaadka waxaan halkan uga tahniidinayaa dhammaan shucuurta islaamka gaar ahaan jamhuuriyadda soomaalilan weliba si gaara waxaan ugu dirayaa ciidamada qaranka ee soo majeestayaasha ay jiidda hore jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak garabkiina nahay sidoo kale sahan tv na waa ciid wanaagsan male ciid wanaagsan man anakuna ku leenahay magacaa habaran sabriin sabriin iyo salaamsa sabriin iyo aabo iyo hooyana iyo hooyo iyo iyo habaday maxaad leedahay iyo eedaday maxaad leedahay ciid mubaarak aniguna ciid mubaarak baan ku leeyahay fariid asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa dhammaan dunida islaamka gaar ahaan jamhuuriyadda soomaalilan madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka xisbiyada saddexda gole ciidamada qaranka iyo dhallinyaradii iyo bulshada dabadiiyo gudaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay ciidda ciiddeeda nabadqa barwaaqo bashbash iyo aqoonsiyo horumar haynagu gaadhsiiyo waxaanan leeyahay waddanka ha la wada difaacdo in insha allahu bidmillahi kariim ilahay wixii gudaha hadduu khilaaf jiranaha ee naga saaro ciid mubaarak baan anakuna ku leenahay hawa magacaa amiira amiira ayaad halkan ka salaamaysaa hooyo masalaamsi iyo aabena aabee u dhoofay ardayda iskuulkana soo masalaamsi maxaad leedahay ciid mubaarak
أنا يقولها عيد مبارك بنقول أيه عيد مبارك ولا عيد العافية ولا يا ممكن كسلام سا معك السلام يا هيدي يا بهي فاميلي جيجا برداجهي ولا لهي يا مدحينا شمريد السومالان مدحينا فيلانكا يا دمان مسلمين تا السلام كورد ما سلامه عيد مبارك ولا إلى سنة كسنة كيس بس بشي ولا غير نوقش أنا كنا عيد مبارك بنقول أنا ولا السودو أدبل ودو هاي عيد مبارك يا ثالك السلام سا ولا العيد مبارك يا العافية أخو حك السلام يا أنت تفيقن يا كمر ما يمكن هيا قهر السنة يا مك بعدنا حكم السنة يا تمريد سومنلان كبعدنا حكسيني أو مدة إسلام كا كبعدنا فاميلي جار كاهو يد قالية عين ألكن أد هم باليو قدر يا يو فاميلي جي عيد مقيم مقع عجب قرن صح محله عيد العيد إذا كوب قارب بشر شيء برواقه يا النجا أو فرحات تنكسي بدن أو عالم كامل نغني أو وحلاقة بسنة أو ودمد عالم كامل دا إن شاء الله يعني دريتشيني يا سدوك لو حن ألكن هم باليو قدر يا دمان ayna ka qaran ka iyo dawladdeena iyo sidoo kale dhamaan jamhuuriyadda Soomaaliland soo dhantahay halka waxa la badalay ahbal iyo hanbal iyo wax leeyahay ciidan ciideeda ku gaar barasho barwaaq ciid mubaarak banaa kuna kulaynaa walaa ciid wanaagsan magacaa habra bilan bilan iyo salaam sa hooyadan salaamay iyo aabahay haye aya kale iyo adeen iskuul kale أردت سكولك إيا قاسم إيا أبسيغي إيا هارت محل يا وين عيد مبارك عيد مبارك أنا أقول لك عيد مبارك ما كل أيها